xildhibaanada canab xasan cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya isla markaana laga soo doortay magaalada laascaanood oo shir jiraad ku qabatay magaalada muqdisho ayaa si kulul uga hadashay dad maanta ku dhaawacmay dibadbax ka dhacay magaalada laascaanood iyadoona tilmaamtay in si degdeg ah wax looga qabto dhibaatada halkaasi ka jirta sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa ay baaq ugu dirtay dowladda federaalk ee soomaaliya iyo beesha caalamka bismillaahi raxmaani raxiim waxaan ugu halkan isugu yeedhay saxaafadda maanta dareenkayga oo xamili waayey waxaa ka dhacaya gobollada sool iyo sanaagicayn khaasatan gobolka laascaanood xasuuqa ba'an ee ka socda gobolka sool ee habeen iyo maalinba ka dhacaya ee dadka lagu laynayo maanta oo ay tahay maalintii ciidda ugu dambeysay idalfitriga ee dadku ay ciidayeen ee dadku ay adeeganayeen in xabad iyo rasaas lagu asqeeyo oo hooyo ilmaheedu u wadata inay kasoo adeegato suuqa xabad lala dhaco oo caruurtii yaryarayd ee ay kaga tibi guriga ama beydkeedii lageeyey ama dhaawaceedii lageeyey wax loo dulqaadan karay wax la aqbali karaa maaha taas aad iyo aad anigoo ah xildhibaan kasoo jeeda gobolka sool waxaan ugu baaqayaan halkan kala hadlayaa ciidamada ee ku jira magaalada gudaheeda iyo milatariga magaalada gudaheeda ku jira ee dad siyaasadaha gaarkaa laga leeyay cid la khasbi karaa ma jirto beel loo khasbi karaana ma jirto beel caburin kartaana ma jirto 30 sano ayay soomaaliya waxaan ku soo jirtay meel waa ku gaari weyday dowlad baa la dhistay 40.5 baa lagu dhistay dowladda baarlamaankaa ku fadhiya golaha xukuumadda ku fadhiya dowladda ku fadhida kuraasta dalka u sarreysa ku fadhida ma aqbali karno in dadka iyaga la yidhah khasbi u raaca oo qaar danad gaara leh ama danad siyaasadeed leh ay mar hore u gacan haadiyeen shacab kadibna ay meel bugdiyo oo in lagu xasuuqo lagu gumaado ay cagta u saareen waxaan leeyahay arintaasi wax loo dulqaadan kara maaha guddida xuquuqlisaankan ka mid ahay ee baarlamaanka soomaaliya shacabka soomaaliyeed iyo haweenka soomaaliyeed ee meel kasta maanta dhibaatadu ku haysato anoo xildhibaan u ah kuwa hafadaad u hayaan kuwa dadku ka xidhan yihiin kuwa xasuuqa iyo xabaduba ka socda damirikayga isiinaya inaan ka hadlo maanta oo dareenkayga aan ka muujiyo waxaan u dhaartay waxaan leeyahay dadka u dhashay goboladaasi waxaan ka rabaa inay ka dhiidhiyaan dhibaatada iyo foolxumada iyo xasuuqa ba'an ee lagu hayo waxaan kale oo rabaa inaan halkan kala hadlo ragga siyaasiyiinta ee ku shaqo tagay anaa sool xukuma iyo anaa sool leh iyo anaa sool iyo sanaag meel marinaayo khasab kaga dhigaya meel aan shacabku rabin u jiidayo ma idiin suurtagelayso taariikhduna ma qorto in khasab lagu maquuniyo waa diiday adduunka waxaas waa laga ilbaxay 2020 doorashaa loo socdaa qof iyo cod baa loo socdaa xorriyad iyo soomaalinimo baa loo socdaa horumar iyo waxaa loo socdaa development waxaa loo socdaa in ummadda soomaaliyeed ay isu soo cidhuqulato oo isu soo hilowdo oo 24 saacaan ka shaqaynayna in ummadda soomaaliyeed ay mar qura wixii dhacay ka waantowdo maanta in la cusboonaysiiyo 30 sano kadib beel loo xukumaya iyo beelbaa beel qasab ku qabsanaysa iyo dad calooshood u shaqaystayaala yaa ka muquuni dadkan muquuninayo xabad ku keenaya wax suurtagala maaha saxna maaha mana aqbalayno dhaawaca iyo dhimashada iyo xabadaha iyo waxa ka dhacaya sool dareenkayaga iyo dareenka bini-aadnimada meeshu ma falastiin bay noqdeen ma waxay noqdeen dadku inay isu loo laayo sida yuhuud iyo falastiin miyaa dalkii soomaaliya gudaheeda ka dhacay oo ka bilowday waxaan leenahay arrintaasi ma jirto waxaan rabnaa shacabka u dhashay gobollada sool iyo sanaag dadku waa federaal waa beel waa 4.5 siiya maamulkiina gacan siiya maamulkiina raaca soo dhaweeya maamulkiina wax kasta maalinta soomaaliya xorriyadda ay qaadanaysay 1960-kii qaar ma lahaa xorriyad ma rabno markii afka soomaaliga la qorayay qaar ma lahaa afka soomaaliya lama qori karo marka meel walba waa laga helaa laakiin waxaan aad uga xumahay inay caruurta hargeysa joogta iyo hooyooyinka hargeysa jooga iyo kuwa burco jooga iyo kuwa barbara jooga inay nabad ku ciidaan soola ay dhiig iyo xabad ku ciido wax loo dulqaadan kara maaha beesha caalam iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintaas si degdeg indhahooda ay ku eegaan inay ka hadlaan waxa maamulka buusabixi uu ku hayo gobolka sool waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo ma waxaa la sugi waayey dadka maanta intay ciidayaan ayuu xabadda lala sugi waayey ma ciidina ma la qalbi jabinaya ma la niyad jabinaya ma la baabinaya shacabka soomaaliyeed miyaa in iyaga dowladda federaalke macalanka buluuga 24 soomaaliya ma kala go-ayso ninkii ku hamiyeya ee ku soo jeeda ee doonaya soomaaliya waa kala go-aynay soomaaliya shalayna adaa midnimada keenay maantana annagaa diidnay in la kala go-o waa la hadlaya gobollada waqooyi annaga total uma dulqaadan karno haddaanay xildhibaanada soomaaliya waxaana ka keenaa betishin baan ka keenaynaa baarlamaanka gobollada waqooyi in la yidhaho xaggooda iyo go-i mayso gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa oo dambe dalka soomaaliya ku socon mayso mana aqbalayno wixii nala soo dartana maaha shacabkaasaan wakiil ka nahay dhiiggoodii la daadiyey hantidoodii la boobayo la gubayo cusbitaaladii la geli waayey in loo faray dhiig bax u baaba'aya dawo aan lahayn waxaan ka codsanayaa beesha caanuka iyo dowladda federaalka masiibooyinku waa labo
ومد دبيعية وإلهي سبحانه وتعالى كان يبل بلا هذا كوك عميس كوك يسوع سيد الله جوجر بذا كوي إن المسيبوي كوك كل عين وعدت كي جوا شعب كي جوا كفر حسن الدولة وأنا جوهم بليانية وإن شعب كان صل دق دق لوجر سيا دوا يو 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 بركة كل إن حلو وحكت بركة عيقو بالكسل وهذا بركة كوك بلاوي تكرر كن إيش إن كان بقولي كنت كن أقيس بك بركة ومية يا مجال ولا وما أنت ميل عدل أورن وأنا عدو دقة تاجرين وأنا عدو هذا يساجرين وعد كدي دي يساجرين وحلا يا مامل قبلت كبرتلان واحد دوا مامل كقبل كلي ذيك قبل صدي مضدر كور ش ضع شعبك سياسيين تبين طول شك تنسهم جوبي وأكسهم جوبين كوا كش قيسنا يا مامل قبلت كلي لم ديهم كوا هالك أشوفه شعب كاسومالي مامل قبلت كبرتلان يا دولة كبرتلان وين الجانسيسا وين كنعيا وراهاي حرك عناية ليش عالم كله وحن كعصنا يا دولة فدر الكوبا إلى جارسيان وح يحقوا لي شعب كصومالي لو حس سوقيا قبل كصوم وحن لا يهاي وحن لو كانوا قبقيا جرادة عقالة أضياشة أنت دي قله أي وح كلا جرا ريسة ورقبيل قبيل مدلويستو قام نستولين لهي مدلويو بيلنا بيل خصب كم حكم بكرتو كذل كصومالي دخصب لقوم كلا جوين كرو مني ماذا الصومالي هو مقدس برلمان كي هو ضفديان قالها وسيرة كي فديان إن هيدها هو وين بيلقو فديان سجلنا نبى كتيرته بدلاً سو ومعمل كسيومالي لان فدرالكو كميدي بين بوشيغي مالي والبا مشتهر كودة يلعقود يوحوضة وحالة قادة دولودة فدرالكا سيحادة واحد دولودة فدرالكو سيحال لبقى يبعيه هرقي سيس بالكي طن وحان لان هاي وان كدب باقي يا بيش عالمكو إن سي دقدق عرضة طلابة دقدق اللوغة قادة أنا أكوها اللي يقودك حق لسان كبرلمان كسيومالي ما ودو الغاء الله وحلا ودو الغاء كرو إيا وحلا أقبالي كورنطونا ما هو حقوالك كسول كسودة وان هل كان نبقى حكا لها اللي قولادة يدا علي قولادة ليه وحان ودنا النبضين وحنو كلا قاضينا بدلنا يسومالي لان بان دبو كلا قاضينا وحن لنا يبلي بدلنا يسومالي لان بيشان كما شقيس بدلنا بعد لكان حكونتا أنا كسب حي وحل البنك يديه وحل البنك قبل كسب الله كسب درتي ما ملك بالجنات كبدلنا ما كسب حي شلي أقل كسر مرك يقيم ليسي محي بدلنا رجعك تيا رد يسول يا سناج يا عليهم محل الله قدك أقل كسر مرك اللي قيم سري أيوة وحكله هايين محل الله قدك بدلنا مرك ما أنت للي أنا قاله حق يا جوين كراستو دي أقل كسر الدجان كيكون بتلين وحن ليه إيجاد haddaan waxba u tarin dadkaas waxba hayeen waxa lagu dirsaday oo kaliya waxa weeye nabad iyo xasilooni iyo horumar laakiin inaad beel soo raacdo ama qabiil soo raacdo igad waxaan ka aqbalayna maaha waan waantro ku iman mayso dad xabad la dhacayo iyo shacab xabad la dhacayo iyo hooyo Soomaaliyeed oo ilmeedi suuqa uga adeeganeysa ilmeedkiisa kala wada dhaawacay oo waliba loo diidan isbitaalada loo qaado loo diido dhig baxaya ma aqbali karno waxaas waxaan leenahay Soomaaliya nabad waxay ku imanaysa darsinimo walaalnimo ehelnimo qoys iyo dadkaas waan wada dhalanay qoys xididii xigaal aanahay talbaanahay wanaag baan naga dhaxay xumaan inaga ma dhaxayso ka weentow inaad sool iyo saraagtir aad xabad baan ku xukumaya ma aqbali karno mana ogolaalayno maamul goboleedka Puntland dawladda Puntland waxaan ku taageeraya barnaamijka ay wadaan ee ah dib u soo celinta gobolada sool iyo saraag assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh raxiyo maxamuud yusuf samni yustifi muqdisho